wasaxaafadada ayaa laga soo saaray shirkii u dhexeeyay ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika ee AMISOM iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida warbixin umurtaasi ku saabsan ay noogu diyaarisay wariyahayaga Umar Khayr Maxamediyey. Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyay shirkii u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo AMISOM, kaas oo ka socday xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Shirkan oo socday muddo 4 maalmood ah ayaa waxaa lagaga hadlayay qodobo ay ka mid yihiin sida ugu wanaagsan ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay amniga dalka kala wareegi lahaayeen ciidamada midowga Afrika ee AMISOM. Gabagabadii kulankan ayaa waxaa laga soo saaray qodobo ay ka mid yihiin in ciidamada Soomaaliya hadda lagu wareejiyo baraha ay ku sugan yihiin ciidamada AMISOM, in midowga Afrika ay ka qayb qaataan dhismaha ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, in la xoojiyo dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay si wada jir ah u fulin doonaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM, in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya la siiyo tababar dheeraad ah qalabkii ay ku shaqayn lahaayeen si ay u hantaan amniga dalka, ugu dambeyntii in AMISOM ay garab istaagto sida dowladda federaalka Soomaaliya ay u dhisi lahayd ciidamo isku dhaaf ah oo hanta guud ahaanba amniga dalka Soomaaliya.